Mas'uuliyiinta East African Bank oo ka mid ah bangiyada waaweyn ee ka jira dalka Djibouti ayaa ka warbixiyay heshiis ay la galeen orodyahanka caanka ah ee Bashir Cabdi oo kaalinta labaad uu ka galay tartan dhawaan ka dhacay dalka Djibouti. Bashir Cabdi ayaa ah orodyahan u orda waddanka Belgium-ka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Daahir oo ka mid ah saraakiisha bangigani. Kana warbixiyay nooca heshiiskani ay la galeen orodyahankan caanka ah. Runtii maanta waa maalin farxad noo ah oo aan tahay mid aan ka qayb galnay orodkii ama tartankii ka qabsoomay caalamiga ah ka qabsoomay Djibouti. Orodkaasi saan uga qayb galnayna waxay ahayd sidii aan in aan walaalkeena Bashir Cabdi aan iskarab taagnay. Bashir Cabdina cid nin la wada yaqaan weeye, maratonka ayuu ninka labaad ka yahay Yurub oo dhan. Belgium marka loo yimaadana isaga ayaa iska haysta 20-ka iyo muxuu ahaa inta oo dhan 10-ka 5-ta. Waa ninkaas caalamiga internetka lagu noqon karo iyo warkiisa meel kasta yaallo ee caalamiga. Ninkaa dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee magaca halka gaarsiiyey in la garab qabto ayaa annaguna garanay oo aan sponsor u noqono, isagoo aan sponsor u baahnayn oo haysta shirkadda weyn ee Nike. Haddana anagu waxay sharaf noo noqotay in aan iskarab taagno oo aan garab ka midigta annaguna aan istaagno East Africa Bank. Marka waa Dahabshiil Group, Dahabshiil Groupna waa Soomaali iyo caalamkaba waa mid aad iyo aad looga yaqaan, laga dhergsan yahay ganacsatada kale Soomaaliyeed iyo maaragtay nin kasta aan rabnaa inuu maaragtay dhalinyarta dhiirigelin u sameeyo garab joogsadana. Taas ayaa nagu dhalisay, aad baanan ugu faraxsanahay. Nabolake Bashiirna waxaan u rajaynayaa halkaas iyo meel ka sareysa dhalinyarta localka ama ciyaaraha ka dhaca Djibouti si local uga dhacwaan ka geysanaa. Qaybta atletismiga ee orodada waan ka geysanaa, qaybaha kooxaha kubadaha waan ka geysanaa. Hadba budgetka sinta uu noo saamaxayo iyo baahida taala aan ka jawaabnaa. Bashir Cabdi ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyay heshiiskan uu shirkadda East African Bank la galay, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu noqonayo kii ugu horreeyey ay shirkadaha Soomaalidu la galaan orodyahan caalami ah. Anigu alxamdulillah aad iyo aad u fiican yahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan imid inaan orday. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay wala shaqaynta East Africa Bank oo iyaduna si fiican oo wanaagsan noogu bilaabatay, oo taas farxaddeeda ayaaba iyadana la soo koobi karin. Waa shirkadii horeysa Soomaaliya maleyn qof international ama ciyaartoy international inay u noqoto sponsor. Sponsorka oo dee qiimuhu leeyahay iyo macnuhu ku fadhiyada la soo koobi karin. Sponsorku ciyaartoygu meel geliya macno aad u weyn bay ugu fadhidaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa dhiirigelin, together we are strong. Markaas dhalinyarteena haddayna maal gashanin, ayna wax u qabanin, adduunkale wax uma qabanayo. Marka waa inaynu dhalinyarteena soo saarno. Ali Fahad, wararka Saacad.